maanta jimcaha ayaa guud ahaan waxay ugu dambeysay xisbiyada qaranka ololaha ay ugu jiraan doorashooyinka saaran ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Soomaaliland. Xisbiga wadani oo maanta u lolahaa ololaha doorashada ayaa waxa magaalada Berbera cududooda taageero ku soo bandhigay musharaxiinta kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf Iidle iyo Cabdi Hugur Cabdi, kuwaasi oo u kala sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxiib. Labadan musharax ayaa waxa ay taageerayaal baaxadle ku soo bandhigeen xarunta dhexe ay ku leeyihiin magaalada Berbera, iyagoo socdaa lugo ku soo mariyay jidadka waaweyn ee magaalada Berbera taageerayaasha ay hoggaaminayeen. Sidoo kalena waxaa barbar socday taageerayaashan lugta ku soconayay gaadiid tiro badan oo isugu jiray kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, kuwaasi oo lagu soo xardhay sawirada iyo astaamaha labadani musharax. Sidoo kale taageerayaasha labadan musharax ayaa waxa ay siteen calanka xisbiga wadani iyo sidoo kale astaamaha loogu codayn doono iyo sawirada labadani musharax. Kadib markii ay socdaal dheer ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, ayaa waxay isugu soo biyooshubteen xarunta guud ee labadan musharax ku leeyihiin bartamaha magaalada Berbera, iyagoona halkaasi kala hadlay taageerayaashooda tirada badan ee halkaasi isugu yimi. Waxaanay ugu baaqeen inay u adkaystaan maalinta doorashada ee 23 May oo ah maalin laga yaabo inay cimiladu kululaato, isla markaana ay u hagar baxaan sidii ay ugu codayn lahaayeen labadaasi xildhibaan. Sidoo kalena waxay u tilmaameen astaamaha labadan xildhibaan loogu codayn doono oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo isaga loogu codayn doono astaanta ama lambarka 306, halka musharax Cabdi Hugur Cabdina loogu codayn doono ama ay astaantiisu tahay awr barqaba. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, waan salaamayaa dhammaan taageerayaasha qiimaha badan ee ilaa saaka halkan taagnaa una soo baxay kaambeynka doorashada labada musharax golaha deegaanka ee baarlamaanka, Cabdixakiin Hugur Cabdi oo golaha wakiilada ah, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo golaha deegaanka ah. Waa maalintii kaambeynka ugu dambeysay. Waxa aan dadka halkan ka farayaa maalinta doorashada sidaa iyo si ka fiican ama ka dadaal badan inay isugu soo baxaan, una dadaalaan guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Calaamadaha iyaga oo kala astaantaydu aniga waa awr, gobolka Saaxiib wax awr leh aniga mooyaane ma jiraan. Astaanta kale ee golaha deegaanka, ninka golaha deegaanka Cabdiraxmaan Yuusuf waa 306, isagana wax gobolka Saaxiib oo 306 ama 306, isaga mooyaane cid kale ma jirto. Marka dadweynaha waxaanu ku wargelinaa ama u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan Berberiyo Burciye Hargeysa in ay sidaa ula socdaan calaamadaha iyagoo saaka midna awr yahay oo aan qof kale oo gobolka Saaxiib awr lahayn, 306na uu yahay golaha deegaanka Cabdiraxmaan Yuusuf, isagana 306 aanay cid kale lahayn. Saasaan ku boorgaya aad iyo aad buu maadsantahay, boqolkiiba boqol baan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Ilaahay weyn ee halkan soo keenkeena baa mahad leh. Maalinta waa maalin jimca ah, waa maalin khayr leh. Igumaanu talagelin inuu kaambeyn badan halkan ka dhaco oo buuq yar shan magaalada ku abuurno, inaf waxaan ugu talagalnay inaan yar muujino dareenka dadkayga iyo taageerayaasheeda. Aan ku qancinay inay dad nagu taageersayin. Marka koowaad waxaan ka codsanaa taageerayaasheeda inay calaamadahayaga ay si fiican ugu bogtaan meel kastoo joogaan, kuwa Hargeysa laga soo rarayo iyo kuwa Barca laga soo rarayaaba. Calaamada golaha wakiiladu waa awr, qof kale oo gobolka Saaxiib hortiisa ma jiro. Marka qofka waxaa ku filan intuu goobta soo galo inuu yihahdo anu waxaan codaynaya awrka. Calaamada golaha deegaankuna waxa weeye waa 306, isagana waxaa ku filan inuu qofku markuu goobta soo galo yihahdo haddii aanu akhriska garanaynin war waxaan doonayaa in la calaamadiyo 306, intaasaa ku filan. Waana magacba ku mashquulin 306 inuu qofku iyo neefka daawrka ee calaamada baarlamaanka. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha mugeyn miisaan kale meel kasta joogaan, taageerayaasha mugeyn miisaan kale inay u dulqaataan. Ma waqti doorashada waxay kusoo beegantay waqti kulul, waa waqti digriigu yahay 4, marka inay u dulqaataan 4 saacadood ay ku sugan yihiin goobta dhulka laga codaynayo. Waxa weyn haddaanay noogu dulqaadan 4 saacadood inay kuleelka noogu samraan daguusha gaarmin. Marka waxaan si weyn uga codsanayaa inuu qof waliba halkiisa mas-uuliyad iska saaro, dadka la ilaaliyo, wixii anagana tamaradeeda inaanu la daba taagnaan doono buudyaha iyo cuntada iyo dayeerkooda, iyaguna ay noogu samraan inay 4 saacadood noogu dulqaataan kuleelka. Waxa weyaan qofku intuu dhibta u adkaysto guusha gaadhi ogyahay, qofku intuu dhibta u adkaysto marba ayuu guushka gaadhi ogyahay. Marka waxaan doonaynaa taageerayaasha ka codsanayna inay iyagoo mahadsan oo aad iyo aad u mahadnaqayno inay maalinta kuleelka noogu dulqaataan wixii awooddeedana aanan kala harin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waka watani,
وطنكيسمو بسني بري فرحة الله وطري محمد عبد الله صوفر ستار تي في بربرا هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland